halkan waa kaamka dankulan ee deegaanka Garasbaale ee duuleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan boqolaal qoys oo ka soo barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna dadkan isugu jiraan haween, caruur iyo dad jilacsan. Mana haystaan cunno iyo dawo intaba. Waxaana intooda badan ka muuqata xaalad nololeed oo adag. Aasha Cabdow Haaji waxa ay ka mid tahay dadkii ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, waxayna halkaasi ku weysay mid ka mid ah gabar ay ayay u ahayd oo geeriyootay, da'deeduna ay ku sheegtay 7 sano jir, waxaana cunay yaxaaska webiga inta ay geediga ku soo jirtay. Aasha Cabdow dhowr 20 kiiloomitir ayay la soo jirtay caruurtani si ay uga badbaadiso masiibada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Subaxdii habeenay imaadeen biyaha, subaxdii waay biyihii habeenay ma isoo galay, subaxdii uma koko dhaqaaqa leenahay, yastii yarti iga dhowi 7 jir waay wana haa ilmihii kalaan baxsaday yartii istaaldi wadi shinu aan baawur ku soo raabo waay maalintaas maalin jumcadii jumcadeeda inta imaan hadana. Jumcadii daraad jumcadeeda imaanay haddii imaadeen islaanka waa u sheegtay xasbaa xalal dhaa biyaha dhaxdooda ku jiri taasaa la dhaa yastii abaala la ordi yastii wax mala gaarsinin waa orodna istaala qaadni maba gaarin waa dhimad. Aasho waxa ay la daalaa dhacaysaa nolosha dhowr caruur ah oo ay ayeyo u tahay hooyadoodna ay geeriyootay kal hore. Xilligan waxa ay wajahaysaa caqabado fara badan oo ku xeeran nafteeda iyo midda ilmahan. Waxay maciin bidaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay soo caawiyaan. Wax aan haysanana malaho, goodka alaa ka dhigi waa soo argagad inta xaafadahaana lanaga sii kan, wax kale aan haysano ma jirto walaalkay. Inaa ii gargaarto wixii ilaahay ii soo qaad, inaa laysiiyo guri lay sameeyo an ii wixii walaalay isla jiro wixii oo ilaahay noo soo qaado. Nolol xumaana hayso rafaad waa ku jiraa, waa arkoysi laadigaan fadhina ilmahaan waaayay iga dhaaftay gabarta yartay oo dhimatay kuwaasaan haysanaa. Qoysaskani jilicsan oo xaaladooda nololeed ee aad u hooseyso ayaa haatan xaafadaha looga soo aruuriyey cunno iyo dhar aan ku wada filnayn, waxayna dhibaato ka haysataa dhanka hoyga iyo musqulo la'aan, sida ay sheegtay Xaawa Cali Maxamed oo ah gudoomiyaha kaamka dan kulan deegaanka Garasbaale ee duuleedka magaalada Muqdisho. Waxayna shacabka iyo dowladda ugu baaqday in dadkani gargaar lala soo gaaro. Waxay haystaan mal walaal, saa u jeedid waaye, gogoshadu waa saas aad soo aragteen. Cunno ma haystaan, daawo ma haystaan, wax noo yimaaday ama jaalada ha ahaadaan ama dowladda wax ka socota ha ahaato ama dad socda ha ahaadaan, annaga qaaraan xaafadiyaan u galnay waxba u soo aruurinay, wax kale ay maanta haystaan ma laha. Meeshaan aynu ku daadsan yihiin mana awoodna inaan wax u karino. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, duuleedka Muqdisho, Garasbaale.